وزيرك عصوب اي وسارة بيرها سومالي لان احمد محمد حباني ايا مركي وقوه الرئيسي مدحوين موسى بيحي وقامحات نقاي حلقاو امك عاباي وحانو اتاسي راعيي ان حدا انا يهين بوجري مركي وقوه الرئيسي اي وقران كيسا وشقيو اسلامر كانا وهرو وسو شقيي الهي بان امهات نقايا مر الغباط وحانو امهات نقايا مدحوين اقران كتش مريد سومالي لان او ايق مضي ان نقضو wasiirka horumarinta beeraha ee sidii aan ognahay wasaaradda horumarinta beeruhu waa wasaarad weyn waa wasaarad qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland micno balaaran ugu fadhida waa wasaarad wax soo saarka wadanka la doonayo in la dhigeliyo in waxa hayday aanu kaga maarno badeecadaha faraha badan ee importka ee inoo soo degaya soo degaya in aanu ka maarno oo aanu kaga cantayno wax muruqeyn wax soo saarno sida daraadeed waxaan ka codsanayaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in xilka la igmaday ugu garab istaagaan ila shaqeeyaan si fiican inay ila shaqeeyaan inta ka bacdi waxaan leeyahay dhamaan shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta beeraha dhamaantiin waxa tihiin gacmahayga midig gacmahayga aan shaqada ku qabanayay indhihi shaqada aan ku arkayay idinkana waxaan idinka rajaynayaa Ilaahay idinkii in si fiican oo wanaagsan oo walaaltinimo aan ku wada shaqeyno qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu bartaa ku soo gaaray wada tashi isku duubni walaalnimo isku tanaasul waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oo nagu duceynayaa in qaranka 27 sano aynu soo dhiseynay aynu barta ka sii dhaqaajino aynu horumarka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aynu ka fikirno qof walba uuna eegin dantiisa gaarka ah laakiinse uu ka hormariyo danta guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland markasta oo la hormariyo danta qaranka waxa hagaagta horumarka iyo wax soo saarka iyo amniga insha Allah intaas iyo inta badan baan ka filayaa shacabka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee sharaf dale in xilka la imaday uu garab istaagi doonaan inay la shaqeyn doonaan waxaan leeyahay qarankaygi aad aad mahadsantiin insha Allah aniguna si daacadnimo ah oo karti ku jirto oo hufnaan ku jirto oo waayo aragnimo ku jirto ayaan idinla shaqeyn doonaa ayaan idinku shaqeyn doonaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ma aha markii koowaad ee aan u soo shaqeeyay waa markii waa sanad 13 sanadood baan expert ahaa aan u soo shaqeynayay qarankaygan waxaan soo gashaday imikana intii aan gashaday iyo in ka sii badan baan insha Allah Ilaahay ka bariyaa inaan maxaa hayday aan u qabto allana igu asturo idinkuna igu garab istaagtaan.